السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحماشة أنا وجوجو رودا صبنا أيو فرطنعاتو فنانة دوين رودا صبنا ومغال كده آدي آد أغوصو هذا الشين إن جواب تيني هايسو بل أيدا سوغينا ورأس ليابلة فرطنع أيو بكا السلام أصحابتو كحرين سالم بات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوحى إلى جوكت فنانة دوين عنك ونصبنا ومقال كيل هست وآد دتك يعني وصاحب لين كومنتي قد لو صوب حيني مركا روضة كومنتي يلاس مركا عرفتين حاضر انت وطا بمعن أصحاب توكو حيران سانباتو وطا سكر إلا وسلامتين حدا عشبتين جودي ويا عدا عصمنا نسود ويا لما ورت أصحابتك حين السالبات أو كم كذا في ورت معنا جبوا مكلا جسوا جبوا أصحابتك حين السالبات معنا كم كذا وآخر سنة وقتي نسال آخر ماي لكن وإصوت فين لا لا عم تجبتا تجبتا ضعفت والله خذ وحمة لكن حاجة أنا كسلام مع أصحابت أصحاب تورت وحالة جربي إلى هان إن ولا لي وحن سكتاف وأنا اللي جربي ما هان إني عاد تمام gawad waa gawar Soomaaliyeed waa gawar hami leh marka hamiga hadaa ka burbursin ka war dhibaato ma oo walaalay ho iska daa waxaan suwaalkaan waxaan ogsoonahay iska daa funka si fiican u soo qaado dhar fiican soo qaado si fiican u soo hees in waana la gribi ma aheen in aflagaateeyaan ee caatimaan horta anaga macaaneeno asxaabta meel walba ay joogaan qiimihi qadarinaanu leedahay leedihiin sa udhintiin asxaab studioga salimbata laakiin waxaa laga rabay inaa hamiga inaan ka jibiseen ma aheen hamigeeda inaa hamiga hor u soco alaani laga rabay maho horta furtun horta waxaa soomaali haddaanahay macnaha waa isku buunina dhimala laakiin aniga ma taqaan badana hadii la eeynaayo hadii la amaanayo markasta dadkaygii iyo asxaabtaydu waayo dadkaygii asxaabtay markasta ma ka marmaan no la shak laakiin doonta suwaar ina iska dhaafto horta asxaabta waxaa leeyahay komitiga hadii wax lagu soo qorayo almiino kala waraa sidaan isku dhaam sidaan iska bedel sidaan waa ku fiican tahay hore soco kasoo dur inta qaar way isugu jiraan badanaa horta kurtigood macnaha ma dhahayna saan waay laakiin waxaa jira asxaab macnaha isoo tagtay asxaab su-aamaanis laakiin horta hubigeyga wuxuu yahay horta hamigeyga waa fan laa shak horta fan inaan joojine inaan hore u socdo maane soo noqosho malaa walaalo macaan yaa laakiin waa laga yaabaa kala waxa rabaa macnaha ilaa kor ii sii qaadaan waa mugtay intii tabarteyda waa soo socona intii tabarteyna inaan kor ii sii qaadaa sabna hor u soco aan in gar hor sabna hor u soco laakiin dad dhaan surwaalka maxaa ku falsaa horta furtuun iyo saalim waxa way surwaalka ku bigay waayo haddana surwaal aan xiraneen beesha iga lumeysaa ciyaarta waxay igatay gebiga tahay haddaad dirac xirto ambacqabin xirto maanta kastoo saana iska dhaamugido laakiin haddaad subaa xirto qiimuna kala alaabta lagu ciyaara mugteen laakiin asxaabta waxaa leeyahay wixii dhibsadaan in laga joojiyo waajib waay sababto ah qofka qofkiisi wax ku yahay haddaa maanta fikradeedi qaldan tahay inay isaxdaan oo ay taatradaan waraamo fanaanadan sidaan iska bedelo sidaan istoro timaa iga soo asto saana laakiin idinki waxa wixi waajib ku isaana ita filmi yaa qeyr ana waan jaalaya tifitaanka gidaayada ala ku soo jafay war waxaas waan faraxsanahay ani ma diidani waxaas ani kali la waaba taageera waan muqsuuday sikri ina toob soo qaato walaal yaaba sax laakiin suwaal ma gashin karo aleen suwaal hubigeygu waa xaafsan suwaalka maya horta haddii diidan yihiin waajib waayo waxay ayaga macnaha naciib yihiin inaan iska daayo laakiin hadda qof dumar ahay anoo dumara badanaa waxaa soo jifiya dumar ay soo jifiya dareen maaya